ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo. Kaasi waxa uu ahaa cabdi kaamil cawaale oo ku magac dheeraa annafti hure taariikhda ummadda soomaaliyeedna baal dahaba kaga jira haddii noqoto guubaabo halgan dhan walba. Waa mar kale iyo barnaamijyadeennii aad kala socoteen iro t v oo aynu inta badan idinkugu soo habno waxyaabo badan oo bulshada soomaaliyeed ay ka daahsoon tahay. Barnaamijka maanta aanu doonayno inaynu ka hadalno waa barnaamijka taxanaha ah ee aan ugu magac darnay guuldarooyinka taariikheed oo aad in badan horay aad uga durduurateen iro t v. qaybteenna guuldarooyinka taariikheeda maanta waxaynu kaga hadli doonaa ama kusoo qaadan doonaa xubin aynu ugu magac darnay dagaalkii 77-kii dhex maray dowladaha ethoobiya iyo soomaaliya, ma gar buu ahaa mise gardarro. barnaamijkeenna wuxuu ku qotomaa howlahaasi iyo arrimo badan oo aynu soo wadno. dhammaan daawadayaasha qadarinta leh, waxaan mar labaad idinku soo dhaweynaynaa iro t v mila kasto iyo xilli kasto idin tahay, meel kasta oo dunida aad dacladeeda ka joogtaan, iyo inta iminka onlineka ah iyo inta soo geli doontaba dhammaantiin. inta haddaan kaga gudubno, barnaamijkeenna wuxuu noqon doonaa 5 qaybood oo musalsal ah oo aan mid walba kusoo qaadan doono waxyaabo muhiim ah, innagoo ku wareysan doono saraakiil iyo ciidankii ka qayb galay dagaalkii 77-kii, kuwaasi oo inta badan ku nool wadamada qurbaha, qaarna ay joogaan wadanka gudihiisa, inkastoo kuwa wadanka gudihiisa jooga ay naga cudur daarteen in aynan magacooda sheegin. waa hagaag. inta haddaan kaga gudbo falanqayntaasi hore, maxaanu ku doorbidnay inaynu marka hore ka hadalno dagaalkaasi 77-kii oo maanta ay kasoo wareegtay muddo ka dhawaad ilaa 50 sano ah. waxaanu ugu qasbay inaynu ka hadalno sida aynu la socno ummad walba oo dunidan guudkeeda ku nool waxay leeyihiin taariikho milgoon oo ay u cugeen ama ay u weelayeen jenereeshinada ama facaha dambe oo imanaya. dagaalkaasi waxa uu qayb ka ahaa dagaaladii bulshada soomaaliyeed inta badan ay ku leedeen. haddaba qodobada ugu muhiimsan ee aanu cuskanay inaynu dagaalkaasi aynu maanta dib u xusno ayaan soo horeeyaa. kow, qodobka koowaad waxa weeyaan waa in aan si sahla loo hilmaamin dadkii soomaaliyeed ee ku leeday dagaalkaasi, ama aanba ugu yeeri karo geesiyadii soomaaliyeed ee ku dhammaaday dagaalka 77-kii dhex maray labada dowladood. labo, wuxuu ahaa dagaal si wada jir ah ama isku duubni loo wada galo kii ugu dambeeyey ee ay soomaali soo mara ayuu ahaa. dagaal si wada jir iyo isku duubni iyo soomaalinimo ku dheehan tahay kii ugu dambeeyey ee bulshada soomaaliyeed soo maro ayuu ahaa. saddex, waxa uu ahaa lingixii isku hayay ummadda soomaaliyeed oo furfurmay.
dagaalkaasi wixii ka dambeeyey lingixii ama lingax ama dasiil ama wax kasta oo ummadda soomaaliya isku hayay wuxuu ahaa wixii dagaalka ka dambeeyey furfurankii ama halkii uu ka soo bilowday in uu dhala inay dhalaasho xanjadii bulshada soomaaliya isku haysay. Waxaa kale oo aad jiro oo aad isagana aan u cuskanay inuu ahaa ood afadii guulihii isdabajooga ee taariikhaha iyo sooyaalka. Ood afada waxaa la yidhahdaa oodda marka moorada la oodo, oodda ugu weyn ee albaabka lagu xiro ayaa la yidhahdaa ood afo. Marka dagaalkaas wuxuu ahaa ood afadii ama ooddii ugu weyneed ee guulihii isdabajooga ahaa ee 10 qarni soo socday, kii ugu dambeeyey ayuu ahaa. Waxaa kale oo aan u cuskanay iyada oosan aysan jirin cid si qoto dheer cilmiyaysan, xigmadaysan, xoog ogaalsan oga hadasha dagaalkaasi oo weli aynan arag. Si cilmiyaysan oo xoog ogaalsan oo maxaa la yidhahdaa oo xigmadaysan oo qoto dheer meel lagaga hadli lahaa iminka maalinka maanta ah maanan arag. Dadkii dagaalka ka qayb galay, saraakiishii, kuwii joogay, dadkii tabantaabinayay, ardaydii, hooyooyinkii, intaaba meel lagu wareystay oo lagaga hadlay ama lagu beeqaamiyey ama bulshada loogu soo bandhigay weli maynan arag. Waxaanu ku dadaalaynaa inaan daah furno in aynu markaasi waraysanno, soo dhoweyno aragtidii dadkii bulshada Soomaaliyeed ee waqtigaa noolaa ama joogay ama saraakiishii ahaa ama kuwaasiba. Inta haddaan kaga gudbo araarta barnaamijka, barnaamijka wuxuu noqon doonaa 5 qaybood oo musalsala. 1, wuxuu noqon doonaa falanqayn iyo faaqidaad wixii dad iyo duunyaba rigaaxmay dagaalkaasi, oon faaqidno, oon falanqayn ku samayno wixii halkaa dad iyo duunyaba ku rigaaxmay labada dhanba oo lagana ka sheekeyno. 2, wuxuu noqon doonaa waxa qodobka labaad aan kaga doodi doono wuxuu yahay awoodihii ishardiyey iyo waddamadii ka qayb galay. Awoodihii ishardiyey Ethiopia iyo Soomaaliya berigaas jiray iyo waddamadii ka qayb galay dagaalada, kuwii Afrikaanka ahaa iyo kuwii Carabta ahaa iyo waddamadii reer galbeedka sida Maraykanka iyo Ruushka iyo waddanka loo yaqaana Kiba ama Kuba waddanka la yidhaahdo. 3, waxaynu kaga hadli doonaa caalamka maxay ka yidhaahdeen dagaalkaasi, yaa guulaystay, yaase ku khasaaray, faa'iido ahaan iyo khasaare ahaan dagaalkaasi waxa uu sababay siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo mustaqbal ahaanba ayaanu kaga hadli doonaa. Waxaa kaloo kaga hadli doonaa qodobka 4, maxsuulka wixii ka soo baxay dagaalkaasi iyo saameynta uu ku yeeshay labada dhanba. Dagaalka markuu dhacay, maxsuul baa ka soo baxay, maxsuulkaasi saameynta uu ku yeeshay labada dhan. Qodobka 5aad ee aan barnaamijkan ku faaqidi doono ama aan kaga hadli doono isna wuxuu noqon doonaa maxaa laga dhaxlay, maxaynusu ka baranay dagaalka 77-kii, maxaa laga dhaxlay, maxaynusu ka baranay wixii dhacay. 5 qaybood ayuu isugu jiri doonaa hadduu ilaah yiraahdo barnaamijkan oo noqon doono musalsal socda in muddo ah hadduu ilaah yiraahdo. Intaa haddii aan kaga gudbo qodobka maanta marka aan doonayo inaan isdul taago ee aan si falanqaynsan uga hadlo waxa weeye qodobka ah falanqayn iyo faaqidaad, wixii dad iyo duunyaba rigaaxmay ama baaba'ay ama ku dhintay ama ku yacni lagu waayey ayaan rabaa inaan isdul taago. Aad baan idiin soo dhoweynayaa marta mar kale. Waxaan arkayaa Mukhtaar Cumar oo kusoo dhoweynayaa, Fawsi sidoo kale, Mr. Nuur oo kusoo dhoweynayaa, Mukhtaar Qarni, asxaabta dhammaan waa idin soo dhoweynayaa. Qodobka marka falanqaynta iyo faaqidaadda wixii dad iyo duunyaba rigaaxmay ayaan doonayaa marka inaan asna mar kale aan maanta aan hoosta ka xariiqo si aynu barnaamijkeena hadba qayb uga soo qaadano. Qodobkaasi intaanan u gelin, waxaa jira doodo aan dad badan oo Soomaaliyeed waayo arag ah oo dhalinyaro iyo dad scholars oo wax akhriya ama wax qora, dadkii dagaalada ka soo qayb galay, culummadii berigaa joogay, dadyo fara badan oo aan wareystay dagaalkaasi sidoo uu ahaa. Dadyogaasi waxaa ku jira dad Itoobiyaana oo magaalada Addis Ababa, magaalada Nageyle, magaalada Harar, magaalada Jigjiga aan ku wareystay. Kuwaasoo dhan baan idin soo hori doonaa insha Allah. Intaan markaa wareysigaa u gelin, maxay ka aaminsan yihiin bulshada Soomaaliyeed guud ahaan dagaalkaasi waxa uu ahaa? Ha ilaawin barnaamijka magaciisa waxa weeye dagaalkii 77-ka ma gar buu ahaa mise gardarro? Marka dadka Soomaaliyeed waxay ka aaminsan yihiin ayaan iyadana wixii aan soo xuuraamiyey, ayaan ka soo qoray, aan isu wada geeyey, ayaan qodobeeyey. Qodobadaasaan idin soo gudbinayaa. 1, dadka Soomaaliyeed darbaa waxay qabaan dagaalkaasi inuu ahaa mid khaldan oo aan ku habboonayn xilliga iyada ah
amaba aysan ahaynba inuu dhaco ayay dadka qaar qabaan. Labo, kuwa kale aaminsan waa bilowgii jabkii qarannimadii Soomaaliyeed. Dagaalkaasi 77-kii wuxuu ahaa halkii ay ka soo fuftay ama turaanturadii jabkii qarannimada Soomaaliyeed ayay dar kale aaminsan yihiin oo Soomaaliyeed. Saddex, kuwa kale waxay qabaan dagaalkaasi inuu ahaa tijaabo lagu tijaabinayay awooddii iyo cududdii ciidan ee qarankii Soomaaliyeed, inuu ahaa tijaabo lagu tijaabinayay tijaabadaasi oo ay dabada ka riixayeen waddamadii markaasi midowga Soofiyeeti iyo Maraykanka, oo iyaguna u arkayay Soomaaliya inay ka soo socoto awood fara badan oo qabsan karayso geeska Afrika, misna u gudbi karto waddamada Afrikaanka iyo Carabta, iyadoo markaba sannado ka hor Soomaaliya ay hanatay ama 1974-kii ay Soomaaliya haysay kursiga ugu sarreeya ee midowga Afrika, Soomaaliyana ay ahayd waddamada gardaadiya nabadda iyo xasiloonida Afrika iyo Eeshiyaba. Waxaa kaloo ay Soomaaliya hanatay inay noqoto waddamada u dooda xuquuqda dadka raadinayo goobnimo doonka. Waxay gacanta ku hayeen goobnimo raadinta waddamada Afrikaanka sida Zimbabwe iyo Zambia, South Africa, Namibia, Angola, Guinea Bissau iyo kuwa badan. Waxaa kale ay Soomaaliya iyadana ay hanatay oo ay markaa gacanta ku haysay in ay u doodo xuquuqda dadka Falastiiniyiinta ah oo dhulkooga la dhaco. Waxaa Soomaaliya ka dhacay 74-kii ilaa 77-kii intuu u dhexaysay shirarkii ugu badnaa ee caalamka, waxaana yimid mas-uuliyiinta ama madaxda ugu badneyd ee dunida, kuwii shuuciga ahaa iyo kuwii hantigoosidka ahaba ayaa yimid. Marka dowladahaasi tijaabinaya awoodda Soomaaliya wuxuu ahaa qodobkaasi qodob ka mid ah. Haddaan kasii gudbo, waxaa kaloo jira koox iyadana odhanaysa waxaa ku filnayd jamhadihii ka jiray Soomaali Galbeed inay la dagaalamaan dowladdii dergiga uu hogaaminayay Mengistu Haile Mariam ee ma ahayn in ciidan Soomaaliyeed loo diro qayb kale aaminsan. Weli waxaan ku jirnaa aaminsanaanti iyo fakar kala duwanaanti ay bulshada Soomaaliyeed qabtay. Waa kasii soconaya. Koox kale ama qaar kale ayaan waxay leeyihiin waxa uu ahaa dagaalkaasi mid sax ah oo ku habboon oo aynu cadowga ugu diidna wadaaca iyo wiid, inagoo qalbiyadooda ku dheehnay ama ku qornay taariikh lama ilaawaan ah. Waa 1-2-3-4-5 lixda qodob horta ayaa doodu ay ka kooban tahay. Barnaamijkeennana waa qaybta ugu muhiimsan waa falanqayn iyo faaqidaad oo aan weli ku dhex jirno, qodobadii kale weli maynan gudbin. 1, marka waxaan soo qaadanayaa darka qaba in uu dagaalkaasi ahaa mid gardarro ah ama mid qaldan. Waxaa jira marka dadyoogan soo socda oo su'aal ka qaba kuwa iilka ama dalluunta ku jira oo su'aal qaba, iyo kuwa nool oo naafa ah iyo kuwa nool oo xayi ah ayaa su'aal waxay ka qabaan iyaguna qodobka ah inuu qaldanaa waayahay. Waxaa jira marka kumanaan iyo kumanaan Soomaali ah oo u go'ay dalka iyo dadka iyo diinta iyagoo difaacaya. Kumanaankaasi marka waxay leeyihiin dadka aaminsan dagaalkaasi waa qalad, su'aashaasi ayay jawaab u doonayaan. Waxaa jira kumanaan iyo kumanaan hilbahoogii oo cidlada waraabo ku cunay. Waxaad maqasheen jabkii ahaa eriyayda iyo kasoo baxaydii oo aan soo wadno, ma dooninaa ka hor dhaco oo qodobada dambe weeyaan. Kasoo baxaydii dhibaatooyin badan ayaa dhacay. Marka kumanaankaasi cidlada uu waraabaha hilbigoodu ku cunay, iyaguna waxay su'aal ka doonayaan inay weydiiyaan qolada qabtay inuu gardarraha dagaalkaasi. Waxaa jira kumanaan jirdil iyo darxumo ugu dhintay xabsiyada dalka Itoobiya. Waxaa jira kumanaan ku curyaamay iyaduna jirdilkii loogu geystay inta ay maxabiista ku ahaayeen gudaha Itoobiya. Waxaa jira kumanaan iyo kumanaan soo guryo noqday maxabiisnimadoodii soo dhammaystay oo yimid oryahoogii oo la qabo, xaasaskoogii oo la qabo ayay yimaadeen Soomaaliya. Waa kumanaan kale intaas oo kun oo qof oo dhibanayaal ah oo ku dhintay oo ku curyaamay oo ku ooryo waayey oo ku duunyo waayey. Waxay su'aal weydiinayaan dadka qaba dagaalkaasi inuu qaldanaa waayahay. Waxaa kaloo jira kumanaan iyo kumanaan tan iyo maalinka maanta ah
rag iyo ruux waa halka ay degeen aan lahayn. intaasi markaan aan ka yimaado qodobkayga, weli waxaan dul taaganahay falanqayn iyo faaqidaad, wixii dal iyo dunyo ama dad iyo dunyaba rigaaxmay, iyo su'aalaha ka taagan waayahay. waxaa jira goosgoosyo iyo waraysyo aan la yeeshay. waxaan ku bilaabayaa dhinaca dadkii Ethiopian-ka ah aan waraystay. waxaan ku bilaabayaa kow, magaalada loo yaqaano Nageyle, magaalada la yidhaahdo Nageye maanta, laakiin loo yaqaano Nageyle oo koonfur galbeed ee Ethiopia-da maanta dhacda, soomaaliduna ay wada taqaano, laakiin maanta waxaa loo bixiyey Nageyle Borane oo qoomiyadda Oromo, weliba jilibka Borane ama Boran ayaa loogu magacdaray. Nageyle waxay ka mid tahay magaalooyinka jiidaha gobolka Bali, gobolka Lyado. Waan soo wadaa iyadana kama hor dhacayo gobolkii Bali ee jiidaha dagaalada markii la gelayay dadka Soomaaliyeed, dhulkii ay ka galeen dagaalada ayay ku jirtaa. waana magaalo aad u weyn oo camiran, 95% dadka degana waa dad Soomaaliyeed. magaaladaasi ayaa waxaan kula kulmay nin qays ah, qayska waxaa la yidhaahdaa baadariga, kuwa yacni diimaha u qaabilsan dadkan Ethiopian-ka ayay qays ugu yeeraan. ninka baadariga waxaan kula kulmay hotel weyn oo uu leeyahay oday Soomaaliyeed oo bartamaha magaalada ku yaalla. waxa uu ahaa markaa hotelka waxaa ka jiray shir ay lahaayeen dadka deegaanka, markaa shirkaasuu kasoo qayb galay. aniga markaa waxaa igu weynaatay ninkan macatabyada sita oo shirka kasoo qayb galay. marka nidaamka Ethiopia ka jira waxa weeyaan geeridu waa la isu wada yimaadaa, dadka gaalay islaamba qofka geeriyooda waa loo yimaadaa, shirarka markay dhacayaanna waa la isu yimaadaa, aroosyada markay dhacayaanna waa la isu yimaadaa. waa nidaamyo laga dhaxlay hanaankii dergiga ama nidaamkii Haile Selassie ilaa iyo Mengistu Haile Mariam. su'aal baan marka weydiiyey ninkii macatabyada sita ee qayska ahaa, su'aal waxaan ku weydiiyey ahayd muuqaalkiisa iyo hubqaadkiisa iyo macatabyadan uu wato iyo Soomaalidan uu dhex fadhiyo iyo waxa uu ka aaminsan yahay dadka Soomaaliyeed. marka wuxuu igu yidhi, dadka Soomaaliyeed waxaan ka aaminsanahay inay yihiin dad wadaniyiin oo dhulka iska leh, laakiin waxaa jira dagaalo aan dhammaanin oo soo socda, buu yidhi. 900 sano ayaa jiray dagaaladaasina mar walbuu yidhi. marka aan runta ka hadalno, waxaa gacan sarreeyey dadka Soomaaliyeed, laakiin waxaa jirta, buu yidhi, in marar badan innagoona aan ka guulaysanay innagoo haysano taageero caalami ah. marka waxaan weydiiyey, haddii mar walba laydinka guulaysanayay, maynan caddayn inaad idinku dalkan aad ku tihiin marti inaan lahayn, oo dadkii waddanka lahaa ay goor walba idinka guulaysan yihiin, maynan taa caddayn? wuxuu yidhi, may marti manniin annaga, dhulka annaga iska leh. waxaa kaloon kuu caddaynayaa, buu yidhi, in uu nebigiina wuxuu soo qaatay, rasuulku soo qaatay, allahuma salli cala mubaarak, allahuma salli cala sayidina maxamed, khayrul khalqi ilaa khaatimal anbiya, wuxuu soo qaatay, wuxuu yidhi, rasuulkiina ayaa xataa wuxuu sheegay in waddankan uu yahay waddan barakaysan. marka haddii aad mar walba naga guulaysataan, haddana guushu mar walba innagu xagga dambaan ka helnaa. dooddaasi marka waxay ahayd dood ina dhex martay aniga iyo nin baadari ah oo magaalada Nageyle. waxaa jira xaafad la yidhaahdo Maganaya Haya Ulad oo Addis Ababa ku taalla. Maganaya waa doo weyn, Haya Uladna waxa weeyaan waa waddada 22aad, sawaaxiliga waxay yidhahdaan barabara kumina 29 biri, barabara 29 biri, kuwaana waxay yidhahdaan Haya Ulad oo ah Maganaya Haya Ulad, waddada dheer xaafadda 22aad oo Soomaalida inta badan ay garanayso. xaafaddaasi 22aad waxaa ku yaalla guryo si gooni ah loo dhisay, waxaana la dejiyey dadkii wax ku waxyeelloobay dagaalkii 77-kii. inan Daa'uud la yidhaahdo oo axmaar ah oo aan isbaranay ayaan ka codsaday inuu xaafadda ay geeyo maalin maalmaha ka mid ah. xaafadda marka dadka degan waa sida Soomaaliya meelaha qaarkood, waxaan umaleynayaa Muqdisho waxaa jirta meel yada Bangaria oo ciidamada iskale mise shiir kale ofishaale wax noocaasaa jiray. magaalada Boromo kale waxaa ku taala xaafad leeda Xaasileyda oo ay ciidamadu deganaayeen. xaafaddan marka ciidamada si gaara u degan, dabadeedna ciidamadan meesha la dejiyey waa kuwii qaas ahaan dagaalkii 77-kii ku waxyeelloobay ama ku dhintay awlaadoodii iyo ooryahoogii baa degan. ninkii Daa'uud ah xurur fuyla cararay meeshii buu geeyey. dhalinyaro marka meesha joogta dhammaan waa dad wada yacni wada neefis oo wada xanaaqiya oo waa dagaal badan oo dadka kale xabashida waa dad qabow oon dagaalamin, laakiin qoladani waa qolo ka duwan. adduunkana waxay arkaan wax ugu nacabiyan qof Soomaaliya. sanadihii ugu horreeyey ee 1992-kii intii Ethiopia isbedelin,
waxaa jira dagaalo badan oo soomaalida deganayd maganaaya shoola ilaa piazza lagu soo qaaday ilaa saaris. Dadka ugu badnaa ee dagaalada kusoo qaadayna waxay ahayn dhallinyaradaasi kasoo jeeda dadkii aabbayaashu dagaalkaasi ku dhammaadeen. sheekadu murtideeda waxay tahay ninkii odagaahaa dhallinyaradii buu ii geeyey. su'aalaha markayna dhex maray waxaan ku yidhi, waxaa la ii sheegay inaad tihiin dadkii aabbayaashood ku wax weyeeloobeen dagaalkii 77-ka. anna waxaan ahay soomaali, waxaan ka socdaa dadkii dadkooga ay ku dhammaadeen. suurtagal ma tahay inaan ka wada hadalno wixii markaa dhacay? inamadii waa qaarkood dhiiggaa ku karay, qaarkood waa waxa weeyaan way soo dhoweeyeen, laakiin inankai la socday daa'uud wuxuu ahaa nin aad u degan oo ah qolyahan mataqaanaa bouncerka liyaada ama botaforiga ee hoteelada ka shaqeeya xoogga badan leh. wuxuu ugu talagalay hadday dagaal iyo wax isku dayaan inuu mar walba difaaco. dabadeedna dood dheer baana dhex martay. doodiina dhex martay waxay ahayd, waxay yidhaahdeen innagu haddaan nahay dadkaasi iyo guud ahaan Ethiopia, waxaana lagu canqariyay oo nalagu barbaariyay dhibaato kasta oo dhacda qof kasta oo ka dhinta Ethiopia. haddii Ethiopia laba siibay dadka u dhintaan, marka inta badan laga hadlayo waxaa waa birdii ima tahal oo ah qabow baa dilay ama Soomaali baa dilay. Soomaaliya geedela waxay yidhaahdeen innaga qof kasta oo Ethiopia ka dhinta ama uu qabow dilo ama uu gaarib dilo ama uu dameer haraatiyo, waxaanu naloo baray oo naloogu sheegay inuu Soomaali dilay. waxaa kaloo naloo sheegay oo naloo baray oo diiwaanka noogu jirta, mar kastoo abaare dhacdo Ethiopia, abaare ka dhacdo oo masiibo ka dhacdo oo dadku wixii cunaan la waayo, inay sal ku hayso dagaalkii 77-kii oo ay Soomaali dagaalkan ugu soo qaatay. doodaas ayna dhex martay. waxaa jira saddexaad oon ku soo afmeerayaa doodihii dadka Ethiopia kana dhex maray. sarkaal aan kula kulmay xaafadda Piazza, hotel yada Arosa oo Soomaalida inta badan ay wada yaqaanaan. Arosa wuxuu ku yaalaa Piazza oo magaalada waqooyigeeda ah. sarkaalkani waxa uu watay hubqaadkiisii ama dareeskii ciidanka Ethiopia markii ay nimankii wayaanaha la wareegeen. ciidamadii dergiga waxaa lagu sameeyey taariikh aad u foolxun. waxaa lagu sameeyey saraakiishi iyagoo wato garaadahoogii iyo biladahoogii ayaa howlgab laga dhigay. dabadeedna dharkii lagama qaadin. dabadeedna waxaa loo fasaxay inay gidaarada dawarsadaan. magaalada Addis Ababa ninkii arkay baa arkay. ciidamadu waxay sameeyeen intay horin horin u fariistaan ayaa waxay ku dawarsadaan waxqabadkoogii iyagoo waraaqado kusoo qorta, waxaan ahaa sarkaal Heblaayo, waxaan ka dagaalamay 77-kii, waxaan jabiyey intaas oo Soomaaliyeed, waxaan ahaa ciidamadii harar fadhiday, waxaan ka mid ahaa mid baa horanay ku wagoday, waxaan joogay gobolka Baale, ayaa ku qoran. biladihii bay wataan, daraadadii baa u xiran, gidaaradaasay fadhiyaan. anigu marka shaqsiyan biladaha waan ka iibsan jiray. marka laan ka sheekayn doonaa sababahan biladaha uga iibsaday iyo halkaan geeyey. sarkaalkaasi markaa waxaan kula kulmay Arosa Hotel oo Piazza ku yaalla. dabadeedna waxaan ka wareystay maadaama uu ahaa ciidankaasi wixiina uu dharkiisina uu wataa waa nin diihaalaysan oo dhibaataysan. waxaa jira wax la yidhaahdo bun iyo shaah baa hoteelada laga cabaa, meelaha basriga ama cafeteriyaasha bun iyo waxaasa laga cabaa. koob bun oo intaa leeg baan usoo qaaday. waxaan ku yidhi waxaan ahay Soomaali, waxaan kasoo jeedaa magaalada liyada Awbare, gobolka Jigjiga, waxaan doonayaa inaan kaa wareysto wixii aad usoo joogtay. wuxuu yidhi waan aqaanaa dhulkaasi, in badanna waan kasoo shaqeeyey. hal su'aal baan weydiiyey. ninkii halkii su'aal weydiiyey isagoo ilmeynaya oo ooyaya ayaa ka tegay. waxaan ku yidhi dagaalkaasi intee Ethiopiana ayaa ku dhimatay oo adiga aad garanaysaa oo xaafadaada iyo classmatekaagii iyo isku ciidan isku horin aad ahaydeen ayaan weydiiyey. su'aashaas keliyaan weydiiyey ninkaa. ninkii lilmo ayaa kusoo joogsatay. waxaan islahaa wuu gagsan doonaa, wuu ku warrami doonaa. weynay buu bilaabayba. mar hadduu qofkii Ethiopianka weynay bilaabana waa soo noqosho male. oo hintuu bilaabay jaarkii baa dhagax soo yiri. anna waxaan ka baqay in wax kale la qabsado sidii baan u door xulay. intaasi waxaan uga soo gol leeyahay. dagaalkaa 77-kii barnaamijkeenna ma aha xambaarsana, nagamana aha inaan soo qufno utumo iyo xasarado iyo dhibaatooyin dhacay oo labada waddan ay ka gudbeen. laakiin waxa weeyaan wuxuu barnaamijkeenna ku qotomaa in aynu fahanno xaaladaha maanta aynu ku sugannahay iyo dhibaatooyinka ina haysta iyo ismariwaaga iyo jamhadaha iyo hantigoosanimada iyo maamulada nin walba dhinac wax u wiiqday halka ay salka ku hayso. dadka Soomaaliyeed sida ay isaga riixeen guulahoogii, waayo adduunyadu qofka aad ishaysaan ama cadowgaago
inuu guusha ka xasdo waa wax jira, laakiin adiga libintaada inaad isu diiddo waa waxaan caalamka ka dhicin. Dadkii Soomaaliyeed markaa waxay maanta u kala fadhiyaan inay libintoodii iska xasidaan, ooay libintoodii jar ka ridaan, oo ay waxyaabo aan jirin oo mala awaala dhallinyaradooda ku huuhaa ka buuxiyaan, oo nin walba sida uu jecel yahay ama qabiilkiisu jecel yahay ama uu jeclaa uu doonayo inuu bulshada ugu soo bandhigo. Qodobka markaa falanqayn iyo faaqidaad oo barnaamijkeena ugu magac darnay dagaalkii 77-kii magarbuu ahaa mise gardarro ayaan barnaamijkeena qaybtiisa hore kusoo afmeeraynaa. Qaybaha dambe awoodihiis hardiyey iyo waddamadee ka qayb galay, maxsuulka wixii ka soo baxay iyo dagaalkaasi saameyntuu yeeshay, maxaa laga dhaxlay, maxaasu ka baranay, waxaanu ku martiqaadi doonaa saraakiil Soomaaliyeed oo qaarkood soo ahar u sheegay waddan gudihiisa jooga, qaarna dibadda jooga. Waxaad markaa nagala socotaan mar walba Airo TV oo aan idinkaga soo tabinno barnaamijyo aanu isleenahay waa wax ku ool oo dadkana wax badan ayay u qaban doontaa. Waxaa kaloo aan doonaynaa inaan idinka codsanno ciddii tala iyo tusaale hayso kuna saabsan barnaamijkaasi iyo waxa uu ku qotomo inay nagu soo hagaajiyeen airo@gmail.com. haddii aad doonaysid inaad ama aad jeceshahay inaad qayb ka noqoto barnaamijkan qoraal iyo hadal iyo dhegaysiba, fadlan emailkaas inoogu soo gudbi. Intaa ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijkeenii koobnaa ee noogu magac darnay guuldarooyinka taariikheed qaybtii afaraad. xubinteenna maanta aan ugu magac darnay iyadana dagaalkii 77-kii maguul buu ahaa mise guuldarro. hadduu ilaah yiraahdo waxaan kaga tegayaa naftii hore. allah u naxariisto halgamaa ama naftii hore cabdi kaamil xawaale ayuu ahaa oo heesta aad maqlaysaan ee calankayga nuurow allah yow ku nabadgeli. dad badan oo soomaaliyeed ayaa calankan dhinaceyga yaalla u go-ay iyagoo tawxiidka yacnii markii loo qabanayay calanka ku wada degan ama wada huban ayay nafta ka baxday, sidaasaana lagu wada aasay. qaybaha dambe barnaamijkeena aynu kaga hadli doonaa aadan jaamac kaahin xildhibaan sare aad baan kuu salaamayaa mudane ee dhammaantiin waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin xuseen cali diiriye aad baan kaaga qaada walaalo barnaamijka mid lamid intaan ku kulmayno waa anigoo suxfaabroon idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.